dadka aan shaxumada iyo qabyaalada iyo kicinta iyo isku horkeenida iyo isku diraha bulshada Soomaaliyeed loo qabtay maxkamadoodi waa la qariyay waxaa la rabay maxkamada in life laga dhigo dadka amniga lidka ku ah dadka bulshada ee isku diraya dadka dowladnimada dhaawacay waxaa la rabaa dadkii musuqmaasuqa si life looga dhigay maxkamadooda in life looga dhigo shacabka mobeelada lagu laga dhacaa waana lagu dilaa amniga in dib loo eego amnigu waa muhiim dunuubta iyo macaasida hadaan la iska reebin oo qolo reebta iyo qolo gacanta ku suulisa la waayo bulshadu way tirtirmay nabiguna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi anigu in lay baaro oo fay lay geliyo da'deedu kuma jiro meeshaan gurigayga shululux ka soo dhahaa gaarigayga meesha cudbaahiyaha yaalaan dhigtaa saxaafadaana igaga marqaatiya marka meesha ixtiraamka iyo mudnaanta iyo darajada aan ka helayaan aadaya bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi saxaafadda soomaaliya oo xilli adag ku shaqaysa oo dadka goobahay ciidaha u tagaan iyo meelaha dhibka ka jira ku baxdaan salaamayaa acmaashii aan maalmahan soo wadnay allah naga aqbalo amniga gobolka iyo maaragtay dalka allah noo xasiliyo madaxdayna madaxa aakhira ka fikirta oo qabrigooda ka fikirta allah nooga dhigo dalku wuxuu u batay madax calool iyo wax ka hooseysa ka fikiraysa oo inay wax aruursato rabto oo damiirkii iyo naxariistii maaragtay ka baabaaday intaa kadib bulshada muslimka waxaan rabaa inaan laba fariin u diro guud ahaan dadka amniga gobolka banaadir mas-uulka ka ah in lala xisaabtamo taliyaha degmada loo magacaaway amnigeeda shida mooryaanta iyo gaangiska iyo asgiriga aan akhlaaqda lahayn ee tishibiliinka lahayn ka sifeeya in madaxdu ay abaal mariyaan oo maaragtay laga farxiyo oo meel fagaaraha lagu abaalmariyo dadka goobaha ay mas-uulka ka yihiin ay dowladda federaalka iyo gobolka banaadir ay u wakiisheen wax ka qaba waayey amniga ku fashilmane in xilka laga qaado oo la bedelo guddoomiyaha gobolka banaadir siduu u yimiday u malay maayo inuu cid bedelay haddoo wax bedelana waa hal degmo waxaan rabnaa inuu degmooyinka dib u eego inay abaalmarin imaado maxaa yeelay anigu odayaan ahay afka dowladda kuma hadlo afka shacabka gobolka banaadir baan ku hadlaa shacabka mobeelada laga dhacaa waana lagu dilaa amniga in dib loo eego amnigu waa muhiim insha allahu tacaala intaas amnigaan kaga baxaya shacabka soomaaliyeed hadday hargeysa joogaan iyo hadday jabuuti joogaan iyo hadday muqdisho joogaan waxaan leeyahay fanaaniinta wixii caawa ka dambeeya showyada ciilaami doono oo albaabada jahannamo taagan ee inaad maryaha dhigataan oo aad isqaawisaan oo allaahu rabbul caalamiin aad ka hor imaadaan oo amarka ilaahay aad diidaan oo adduuniya aakhire aad halaagsamtaan oo aad suxun u dhimataan dadka ka shaqeeya inaad iska ilaalisaan wallaahi suma wallaahi ruux ilaahay ka hor yimiday oo aflaxo waa la waayey reer Thamud nabiyullaahi saalix baa loo soo diray markay ka hor yimideen hashii nabiyullaahi saalix hal nin baa boqonaha ka gooyey laakiin allaahu rabbulcaalamiin kulligood buu cadaabay ilaahay wuxuu leeyahay fakadabuuhu facaqaruuha qur-aanku fiirsada ilaahay wuxuu yidhi fakadabuuhu way beyniyeen hu saalix facaqaruuha hashina way boqno gooyeen damiirkaanu markii luqal carabiya loo laabto waa damiirul-jamc hashana hal nin baa boqno gooyey ilaahay wuxuu sameeyey marka fadamdama calayhim rabbuhum bidambihim fasawaaha ilaahay wuu simo cagta hoosteeduu geliyey wuu halaagay marka dunuubta iyo macaasida haddaan la yska reebin oo qolo reebta iyo qolo gacanta ku suulisa la waayo bulshadu way tirtirmeen nabiguna sallallaahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinka nigamida munkaran shay la inkiray yaa inkiray allaahi rasuulkiisa falyughayyir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa guddoomiyaha gobolka banaadir taliyaha booliiska taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir macalimaha ayaa laga rabaa
دادك أنشحو مدا إيا قبيالة دا إيا كعينتا إيا إسكهور كيني دا إيا إسكو ديراها بلشة دا صومالية لوقبتاي محكمة دو دي والا قريي وحالا ربي محكمة دا إن ليف لغاديقو دادك أمنيقا ليتكا كوأه دادك بلشة دا إسكو ديرايا دادك دولد نمدا داواعي وحالا ربي دادك مصماسو غسيل ليف لغاديقاي محكمة دو دي إن ليف لغاديقو قدوميها محكمة دا قبل كبنادر هل كان كسلامية أو نينجيسية السلام عليكم ورحمة الله داد كماشان جوجو مدام أضي وايلا أهوي دوران وحان قصون نقنايو ويو حرميان مرتقات بيفديان أنا قونا إسبهيسيقا إيو مسجد علي جمعالي كمدو ككرو حاي لي أنا قو إن لي بارو أو في لي قليو دادي دي كمجرو ماشان قرقيقا شلو لحكا صور لها قاريقيقا ماشا عدباهيه يالا نكتا صحافة دانيقا مرقاتية مركا ماشا احترامك إيا مضنانتا إيا درجة دا آن كهيلايان آدايا إسبهيسيقا أو سيدا راشينكي WFB بحيسا فيل دادك لو قلينا يا كمدو ككرو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاشة